waa 27-ka Abriil sanad 2022 waxaan haysashaa halkana waa City ku soo dhawaada qodobada warka dunida wararkan idin haynana waxaa kamid ah wasaaradda amniga gudaha dalka Soomaaliya oo sheegtay inay qaadi karto tallaabo military oo amniga lagu sugeeyo balse ay u tureyso shacabka Muqdisho maamul goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle oo ka hor yimid go'aankii baarlamaanka Soomaaliya ay labada sano ugu dareen si doorasho hal qof iyo hal cod loo gaaro qayb ka mid ah xaafadaha Muqdishona baraka ayaa ka bilowday laman oo talyahay lam madaxweyne ma joogi karaa leey Allah waa mid ka mid ah hooyooyinka ka baraka aya magaalada Muqdisho kuwa kale ayaa ku dhiiranaya in ay wali Muqdisho joogaan iyadoo ay xabadi dushooda ka dhacayso ilmahaygu baramoodo waa joogan mana ka baxay ilaahay adoo inaan waa ku dhimanaya moogii dadka ku nool gobolka Barina waxaa looga digaya halista xanuunka COVID-19 wasaaradda gaashaandhigga Mareykanka waxa ay wacad ku martay inay tallaabo ka qaadayso dadka Muqdisho colaadaha ka hurinaya xogayaha qaramada midoobayna waxa uu ka hadlay xasaradda ka taagan Soomaaliya wararkii ugu dambeeyay ciyaaraha kuwii la ciyaaray iyo kuwa la dheeli doonana waad ku daawan doontaan u diyaar garooba warka dunida oo dhammaystiran aan ku bilaabay sidii horraa warkaba aad ku daawanayseen wasiirka wasaaradda amniga gudaha dalka Xasan Xundubey Jimcaale ayaa sheegay in ay qaadi karaan tallaabo military kaas oo lagu sugayo ammaanka magaalada Muqdisho isla markaasina lagula dagaalamayo ciidamo taabacsan mucaaradka dowladda waxaasa uu sheegay intaasi beddelkeeda ay u doojiyeen oo kaliya sidii shacabka Muqdisho ku nool ay nabad ugu noolaan lahaayeen waxa uu ku baaqayaa in dagaalka la joojiyo lagana qayb qaato nabadda Muqdisho ragga hadda dhahaya dowladdan kasoo horjeednaani ay dhici karto hadhow intay ayaga gacmahooda iyo farahooda wax ka baxaan inay ayagu gadaal naga soo maraan ay dhici karto arrintaas aadan ugu digaynaa waana ku celcelinaynaa dowladduna ciidanka ay hayso iyo mas-uuliyadeedu waa ku filan tahay inay magaalada gacanta ku qabato ha yeeshee bulshada in lagu dhex dagaalamo ayaa la diidayay waxaa loo nabadoonaynayay oo bare ministerka iyo madaxweynaha iyo inta kaloo mas-uulaba ay ugu baaqayeen nabadda waxay ahayd inaan bulshada lagu dhex dagaalamin in xilligan ramadaanka ah bulshada aan la qaxin in aan dhibaato dhicin ayaa gacmaha loo laabtay laakiin waxaa hadda soo badanaya falal muujinaya in loo baahan yahay in laga hortago falalkaas yaan gabaad loo noqon dad aan disibliin lahayn oon sharci aqoonin oo aan la maamuli karin haddana aan maamulnayn in gabaad loo noqdo in aad laysaga ilaalin u baahannahay xasan xundubey jimcaale wasiirka amniga gudaha dalka ayuu kaasi ahaa inkasta oo dowladda soomaaliya ay sheegayso in ayan doonayn in lagu barakaco muqdisho isla markaasina shacabka ay dhibaatoobaan haddana waxaad moodaa in muqdisho cabsi weyn ay soo food saarayso dadkii deganaa qaar ka mid a dadkii deganaa degmooyinka qaar ee magaalada muqdisho caasimada dalka ayaa isaga barakacay waxaana ay u barakaceen meelo ay ka mid yihiin ceelasha biyaha iyo afgooye mid ka mid a hooyooyinkii barakacay oo warbaahinta la hadashay ayaa tiri ani inta nafa usoo degi ijaara usoo degi haddana dadkii waxaa lan soo kacisa waxaan dadkii dhan oo baxay arse wax u jiraa maya meehan dadka joogaa layir waa la qaxay ana waa iska soo baxay waxaan usoo qaxay maxamed lama gabol hadii laa dhigo ama joogi karaa lama oo talyahay lama madaxweyne ma joogi karaa leey Allah waxa uu baaqaa dowladda musuun hadii la yahay islaanka la barakicin wax ma haastaan wax la cuno hataa ma la haasto waa la soo xamaalooyaa wixii la helaa la cunooyaa ilmo yaryaraa lahaayaa ilmo agoonaa lahaayaa ilaahay alaga cabsado muqdisho weli lagama wada barakicin dad ayaa weli ku haray waxaana ay qabaan in ay joogi doonaan muqdisho wax walba oo ka dhaca odaygan ayaa ka mid ah dadka muqdisho ku haray iyo dad kale oo isaga la aragti ah waxaana uu sheegay inaysan dhanna muqdisho uga bixi doonin ilmahaygu baramoodo waa joogan mana ka baxay ilaahay adoo inaan waa ku dhimanayaa moogii meel aan uga baxo ugu qaxamadin male yaa ii maqan haddaan baxo meel aan u ordo ma garan maayo marka ha laga tanasilo miiska wada hadalkana la isugu yimaado kursiga loo hanqal taagaya maatada baaba-eeda iyo hantida baaba-eeda waxa baaba-aya nin u jeedaaho ma jiro walow farmaajaan noo danayn qaaqlayaasha kale noo danayn cid shacabka u danaysa ma jirto marka waxaan leeyahay ha laga tanasilo shacabka oo keliya kama baxsanayaan rasaasta Muqdisho ka dhacaysa balse siyaasiyiin mucaaradka iyo muxaafadka ka kala tirsan ayaa maanta isaga dhoofay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya qaybtood
ayaa u amba baxay wadanka inuu dariska nahay in dalka Kenya kaas oo lagu xanto in colaada ka soconaysa dalka ay qayb ka yihiin oo iyagu afuufayaan waruso laban doona xasaradaha ka taagan Muqdisho barakaca iyo arimaha kale ee ku saabsan dhibaatooyinka ka dhashay labadii sano ee baarlamaanka Soomaaliya ay ku dareen doorashada balse iminka aynu eegno boosaaso gudoomiyaha gobolka Bari ee maamulka Puntland ayaa uga digay dadka ku nool deegaanada ku teesan gobolka Bari in ayan iska indhatirin qaadashada iyo awaamiirta ee ka hortagida cudurka COVID-19 waxana uu sheegay in dadka looga baahan yahay inay si dhab ah u qaataan awaamiirta si looga fogaado cudurka halista ah ee COVID-19 arrinta maanta waxa nagala wareegay taliska qaybta booliska awaamirtaas in la fuliyo oo cid alle iyo ciddii fulin weyda sharciga la horkeeno sababtoo ah waa badbaadada ummadda waa badbaadada shacabka waad ogtihiin haldoorkii iyo dadkii uu ina ka dhameeyey maalin walba taga qabuuraha dadka dhimanaya magaalooyinka waaweyn oo dhan annaga halka bishii hore waad la socotaan ilaahay ha u naxariiso naxariisan allah ka waraabiyo gudoomiyaha gobolka Bari ee maamulka Puntland oo ka hadlaya xaaladda COVID-19 iyo sida ay u mudan tahay in looga feejignaado ayuu kaasi ahaa bal Muqdisho aynu ku soo laabanno Basma Caamir Shakeeti oo ah gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegtay in faragelinta shisheeye laga joojiyo dowladda Soomaaliya waxaana ay sheegtay in dowladda Soomaaliya ay ka dhan tahay in la farageliyo xilligan beesha caalamku waxaan u sheegaynaa beesha caalamka arrimaha Soomaaliya dhexdhexaad ha ka noqoto ha ka noqoto dhexdhexaad sababtoo ah dhexdhexaad maaha beesha caalamka way ogtahay meesha dhibaatada ka jiro annaga waxaanahay dad madax bannaan waxaanahay dowlad madax bannaan Basma Caamir Shakeeti gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir ayay taasi ahayd oo ka digaysa faragelin shisheeye in dalka Soomaaliya lagu dabaqo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya waxaa laga cabsi qabaa in ay ka da'aan roobab dabaylo wata kuwaas oo dhalin kara khataro dhinaca nolosha ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaraynta masiibooyinka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdul Fattaax Maxamed Cabdi ayaa sheegay in shacabka dowlad deegaanka Soomaalida ay ka digtoonaadaan halista roobabkaasi ay leeyihiin waxaana uu sheegay in laga fogaado meelaha togaga koonfurta deegaanka oo gobolada Dhaawac iyo Liiban iyo Afdheer iyo Shabeelle ay ka mid yihiin si gaar ah gobolka Shabeelle ee roobku ugu badnaan doona say qulaan sheegayaan saadaashaadu ilaahay baa garan soo noqon doona laakiin inaan waxaan rabnaa un kulliiba faa'iido un noqon haduu roobku daana waa arrin wanaagsan oo iyadoo laga taxadaray oo dadka ka taxadaraan roobku do hadii uuna diin oo sidii cadka ay sheegayaan uuna diin oo si caadi noqona kulliiba taxadarku waa arrin muhiim ah oo diinta inaan faras in la taxadaro Cabdi Fattaax Maxamed Cabdi wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaraynta masiibooyinka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayuu kaasi ahaa Mareykanka waa u hadlay wasaaradda gaashaaniga dalka Mareykanka ayaa sheegtay in ay tallaabo cad ka qaadi doonto cid walba oo ku lug leh xasaradaha ka taagan Muqdisho waxana ay sheegeen in ay kala laaban doonaan fiisooyinka iyo dalkugalka muwaadiniinta Soomaali Mareykanka ah siyaasiyiinta ka ah dalka Soomaaliya sidoo kalena waxay sheegeen in ay cunuqabateyn ku soo rogi doonaan dhinacyo kala duwan leh waxay ku baaqayaan Mareykanka in la joojiyo xaaladaha ka taagan Muqdisho dhinaca kalena xogayaha qaramada midoobay ayaa ka hadla xaaladda Soomaaliya wuxuu ku baaqay in dib loo furo wadahadalladii Soomaaliya si xal waara looga gaaro xasaradaha ka taagan Soomaaliya Hirshabeelle iyo Galmudug ayaa go'aan cusub la yimid waxana ay sheegeen in ay ka soo horjeedaan go'aankii baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya uu ku meelmariyay in dalka doorasho hal qof hal cod ay uga dhacdo taas oo laba sano siinaysay xukuumadda iyo guud ahaan laamaha dowladda ee xilligan jira waxay sheegeen inay doonayaan in doorasho degdeg ah ay dalka ka dhacdo iyadoo lagu dabaqayo heshiiskii 17-kii September Cumar Guux ayaa warbixintan soo koobayay Dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug ayaa war saxaafadeed waxay ka soo saareen xaaladda guud ee siyaasadeed ee dalka iyo dagaalada maalmihii ugu dambeeyay ka dhacay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. War saxaafadeedkan ay si wada jirka u soo saareen Galmudug iyo Hirshabeelle ayaa u qornaa sidan April 7-ka sanadda 2020 madaxda dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle ee xubnaha ka ah
dowladda federaalka ah ee Soomaaliya markii ay tixgeliyeen marxaladda adag ee uu dalka marayo markii ay wada tashiyo qoto dheer la yeesheen bulshada qaybaheeda kala duwan markii ay garwaaqsadeen qataraha dhinacyada badan ee uu dalku wajahayo markii ay arkeen isweydaarsiga siyaasadeed ee ka dhashay arrimaha doorashooyinka dalka iyo baahida loo qabo in xal degdeg ah la helo markii ay arkeen xaaladda amni darro ee ku soo korortay caasimadda Muqdisho maalmihii la soo dhaafay iyo sida ay u sii fidayaan markii ay garwaaqsadeen in aanay macquul ahayn in la sii fiirsado xaaladda isa soo taraysa ee aan farxad gelinin shacabka Soomaaliyeed markii ay garwaaqsadeen baahiyaha loo qabo qaadashada go'aanno badbaadin kara mustaqbalka dalka iyo dadka Soomaaliyeed waxay soo saareen warmurtiyeedkan kow waxaan ka xunnahay dhacdooyinkii ka dhacay caasimadda Muqdisho maalmihii la soo dhaafay waxaan ka taxsiinaynaa dadkii ay waxyeeladu ka soo gaartay dhacdooyinkaas labo dhacdooyinkaas waxaan u aragnaa inay nasiib darro ku yihiin hannaanka dowladdiska Soomaaliya si gaar ah shacabka ku nool caasimadda Muqdisho oo aan mudnayn in dib loo xusuusiyo waqtigii adkaa ee ay soo mareen saddex waxaan isla qaadanay inay dalka si degdeg ah uga dhacdo doorasho meeshana laga saaro nooc kasta oo mudukordhin ah afar waa in doorashada lagu galaa heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020 maadaama uu yahay kan keliya ee lagu heshiiyey shan waa in la joojiyaa meeshana laga saaraa wax kasta oo caqabad ku noqon kara ama horay ugu noqday hirgelinta heshiiskii 17-kii Sebtembar lix waxaan ugu baaqaynaa madaxda dowlad goboleedyada kale ee dalka inay ka qaataan kaalinta uga aadan sidii loo fulin lahaa heshiiskii 17-kii Sebtembar todoba madaxda dowladda federaalka Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa inay si dhaqso ah u qaadaan dhammaan tallaabooyinkii lagama maarmaanka u ahaa fulinta heshiiskii 17-kii Sebtembar si dalka uu u aado doorashadii lagu heshiiyey sideed waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dhinacyada ay khusayso arrimahan taagan ee Soomaaliya ay ka fogaadaan wax kasta oo keeni kara kala fogaansho iyo xasilooni darro taasi beddelkeedna la muujiyo qalbi wanaag iyo mas-uuliyad sagaal waxaan u soo jeedinaynaa qaybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida inay ka fogaadaan wax kasta oo keeni kara amni darro kuna ekaadaan waajibaadka qaran ee dastuurka u cayimay isla markaana aanay ku milmin arrimaha siyaasadda toban guud ahaan shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa inay meel uga soo wada jeestaan cid kasta oo khatar ku ah amniga iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed koob iyo toban beesha caalamka waxaan uga mahadcelinaynaa taageerada joogtada ah ee ay la garab taagan yihiin Soomaaliya waxaan ku dhiirigelinaynaa inay sii wadaan dadaalkooda ayaa lagu yiri war saxaafadeedkan sida wadajirka ay u soo saareen dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug saacadihii la soo dhaafay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa waxaa ka socday baraka xoogan oo ay sameynayeen dadka shacabka ee ku sugan xaafadaha qaar ee ay saldhigo ka dhigteen mucaaradka dalka Cumar Guux Warbaahinta City Jowhar Cumar Guux waa mahadsan yahay waxa uu soo koobayay warmurtiyadkii ka soo baxay Galmudug iyo Hirshabeelle oo siyaasadda Soomaaliya dhinac kale u rogi doona wixii ka soo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawantaan bal aynu eegno wararkii ciyaaraha kuwoodii ugu waaweynaa Premier League ayaa la wada ciyaaray habeenkii xalay ahaa Leicester City iyo Crystal Palace ayaa wada ciyaaray 2-1 ayay ku dhamaatay oo Leicester City ayaa ku badisay Crystal Palace iyadoo garoonka kasoo baxday sidoo kale waxaa wada ciyaaraya UEFA Champions League caawa haddii ay raalli ka noqdo Real Madrid iyo Chelsea waa ciyaar adag afarta fiidnimo ayay soo gali doontaa dabcan waxaan ku sugaynaa saxuurta dhammaanteen ciyaartaasi xiise gaar ah ayay leedahay oo caawa taageerayaasha labada dhinacba waa ay sugayaan guud ahaan warka dunida ee warbaahinta City intaas ayaan ku soo gabagabaynayaa anigoo Cabdishakuur Shashaa idinla socodsiinaya Cumar Guux ayaa soo saaray warkan war xiga intaan ku kulmi doono waxaan idinkaga tagaynaa warsan iyo weersan wabilaahi towfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu